كدب كلما جوجو سومالمي هو دنبيو سعدي هو جان كي مسؤولين توصل رئيس حسب كم معارض كودن يسوم على الآن وحمانت حرنت اللي حي حسب ياس كل يقدها مقالة هرجيسا كل أحد وربعين تاع عبد الرحمن محمد عبد الله عير قدومي حسب قاسية وقهرين بشركة زي شرائين تانو بلا من تعسي ودري يهل كي غرابة دي أصحاب تي يقدها بقرن كوكا تعسي دي غير دي كت من سركالة دوان لقود لي قبل كسناك يمد كم دم دحد أغبيت كسوتش دا قبل دبري سوم على الآن وشيل قاري ku geeriyooday ee taan u gelin nuxurka qodobaan ka hadli doono waxaan tacsi qaran u diraya saraakiishii ciidanka Soomaaliland ee dambiilayaashu ku dileen gobolka Sanaag qaran kana waxa tacsiyeynaya ehelkii iyo xaasaskoodii iyo qaraabadiina waxa tacsiyeynaya waxa waajib in sharciga dambiilayaasha la horkeeno waxa se ka xumahay سلا شاقي إن سلاكيشاسي مدشان عشاء أي قول متكدل بني محمد كاهين وكم مشغول صنع دور شرب حسب قبانية وهكذا تعسود دريا أضي إن أبو إنسير سومالي لان سلطان عبد الله عبد كوره وكم إذا أضياشي نبضين تا قبل كستناك وكم صوب حي قبل كستناك مركي أرنتان العضي واللحظة قال كل العاي intaasi ka bacd waxa uu gudoomiye erro walaac ka muujiyay kor u kaca miyashada oo saada ugu dhalay xukuumadda Soomaaliland Soomaaliland waxay ahaan jirtay lagu tilmaami jiray laambadka ifaysa geeska Afrika waxa maanta ka warqabtaan xukuumadii kulmiyay waxa ku maqan dhammaan hantidii magurtada ahayd ee shacabku lahaa hantidii way socotay ما أنت وحنا كور تاجي النهاية نفسه الشعب غير سمعنا وحصل نقضي يدو ولي الشعب يقول تيران يدي يعبش دي قبه وحصل نقضي يدو اللي يجي دولار كي توقف كون هاسي ديت كم يوتي تام يعني هدو حوي قف كستوي حواي طلعتن بيرستين تبي حواهست sidoo kale waxa uu gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro gudoomiye xisbiga wadani oo ka hadlay arrimaha doorashooyinkii wada hadalkii u socday asxaabta mucaaradka iyo xisbiga muhaafidka iyo sidoo kale go'aanada ay soo saareen xisbiyada kulmiye oo uu sheegay inuu dabada ka riixayay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi muhaafidka kulmiye waxaanu filaynay sanadaha barkaas in arrinta saamid qaybsiga oo go'aankeeda laga filayay madaxweynaha ay wali ka soo bixi laadahay guntigii madaxweynaha xeerkii doorashada baarlamaanka in la ansixiyo iska daayo wali golaha lama hor dhigin waxa dhacday ka warqabtaan in laba xisbi ay qol madow isla galeen oo yiraahdeen annaga doorasho qabsanayna arintaasi waa riyo maalmeed aan sinaba Soomaaliland u hirgelin waxa la yaab leh in ninkale doorashan qabanaya Soomaaliland ee qoriga dab kale kula wareegaya ee maalinta doonaya inuu meel ku dhajiyo inuu yahay wasiirkii ka mas-uulka amniga qaranka ayaa leh doorashan qabanaya laba xisbi qabanaya arintaasi sharcina maaha aqlina maaha sinaba uga suurtoobi karto Soomaaliland qaybihii dambe ee shirkiisan jiraad ayaa waxa uu gudoomiye Cabdiraxmaan Ciirro ka hadlay wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya oo uu sheegay waqti xaadirkan aan loo baahnayn in wada hadal la yeesho dawladda federaalka ee Soomaaliya isagoo ku tilmaamay diidmadaasi uu ka soo horjeestay wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya inaanay Soomaaliland waqti xaadirkan deganayn gudaheeda waxaan qabaa inaanay waqtigu ugu habboonaa ahayn inay wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland dhammaan anagu mabdiin ogol xisbiyahan la wada hadlo laakiin waxa ka horeeya inaynu gurigeena hagaajino inaynu midnimada shacabiga midayno inaynu tacadiga iyo xeerjebinta iyo ku tumashada shuruucda iyo xadhigga iyo jirdilka shacabiga aynu markaa bedelo ugu dambeyntii ayaa warbaahintii goobtani ku sugnayd waxay weydiiyeen su'aalo ay ka mid ahaayeen Ismaaciil Maxamed waxaana ka socda TV-ga badaas muddooyinkii u dambeeyay wax isku muuqashada xisbiyada oo cudiyo kulmiya hadda ay xisbiga ku sheegeen goosadeen go'aamadii diideen waxa leedahay xisbiyada isku dhowyeen sidii xisbiyada muhaafiday u wada dhaqmaan mise waxa leedahay go'aamada ay soo bandhigeen baanu ayaan ay cuntamin go'aamada wada hadalladii socda oo aanan xisbigeeyii ka bixin wada hadalladii socda miya maqashay xisbiga wadani wada hadalladii uu ka baxay wada hadalladii isagu xisbiga ku jira
وهذا هذول السودان بيقول مدو قلي وأنا مركي لبعض يعني تاسو عليا مركانا وها نو سنة اللي بيحس بيو ده اسمه مدو منيه وخذر إسماعيل محمد خذر دمبال وركم مقبه هي عنا قبضة أصلا فارتي في هرجيز.